gudoomiyaha komishanka maamulwanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada ceyrgaabo maalinnimadii shalay, waxaana gudoomiyaha iyo xubnahan ku wehelinayay socdaalkiisu ay kormeereen qaybaha kala duwan ee dowladda hoose, iyagoona halkaasi kulan kula qaatay maayirka degmada ceyrgaabo. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha komishanka maamulwanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa injineer axmed jaamac maxamuud uu maanta hoolka dowladda hoose magaalada ceyrgaabo ka daahfuray tababar ku saabsan kobcinta shaqaalaha dowladda hoose, kaasi oo ay ka qayb galeen badiba shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose magaalada ceyrgaabo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu horreeya maayirka magaalada ceyrgaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada ceyrgaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo weliba maayirka degmada ceyrgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo soo dhoweeyey tababarkan loo furay shaqaalaha dowladda hoose. Waxa aanu halkan ka fureynaa tababar ay inoo soo diyaarisay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay ugu talagashay inay ku tayeyso dowladda hoose ee degmada ceyrgaabo shaqaalaheeda. Waxaan leenahay waa arrin loo baahnaa in badanna la sugayey, hay-adduna mahadsan tahay maadaama ay tiri halkaa wixii baahi ee ka jira waxaad ka qaban kartaan ka qabta. Aada iyo aada baan u soo dhoweynaynaa shaqaalaha dowladda hoose ee hawshan loo qabanayo ee seminaarkan ka qayb qaadanayana waxaan leenahay duruustaa muhiimka ah ee ay inoo soo diyaarisay hay-addu ka faa'iidaysta. Kulley waa arrin aynu u baahnayn, waa arrin aynu sugaynay, waa arrin runtii shaqaalaheennu wax uga kordhayaan. Aada iyo aada baad iyaguna u mahadsan yihiin, inaguna usoo dhoweynaynaa. Waxaan joognaa meel fog seminaaradu kulli waa lidherin ku dhow alaf kala baxao, dee caasimaddii wax waliba waa naga fog tahay 750 kilomitir, 750 kilomitir bay noo jirtay. Markaa ninka noo yimaada waa nin juhdi sameeyey oo dadaal sameeyey oo ku talagalay meesha, marbal meesha tag waxaad u qaban kartaa u qabo. Aada iyo aada baan idinku mahadcelinaynaa gudoomiye, waa ku mahadsantihiin, hana naga raagina, mar kasta noo kaalaya, wixii khaldan nala toosiya, wixii wanaagsanna noo saxa. Shaqaalaha dowladda hoose iyo biyaha oo af dowladda hoose yihiin, waxaan leenahay fursadan idina ka faa'iideysta, innagana inooga faa'iideeya, dadkana inooga faa'iideyno hadhow. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland injineer axmed jaamac maxamuud oo shaqaalihii iyo xubnihii kale ee ka faa'iidaysanayay ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada uu socdo. Runtii ka hay-ad ahaan farxad weyn bay noo tahay maanta inaan degmada ceyrgaabo ee tababarkan ka bilowno oo aanu idin siino tababarkan oo runtii daba socday hore aanu idinku nimi oo aanu bal eegnay oo qiimeynay degmada ceyrgaabo shaqadeeda iyo qaab dhismeedkeedu sida ay yihiin. Runtii tababarkan baa ka dhashay qiyaasta hore aanu qaadanay. Tababarkani runtii wuxuu anfici doonaa shaqaalaha, wuxuuna u sharixi doonaa shaqadooda iyo waajibaadkooda. Shaqada iyo waajibaadkooda marka ay fahmaan ayuu xoghayuhu la xisaabtami karaa. Markuu xoghayuhu la xisaabtamo, xoghayuhu wuxuu la sii xisaabtami doonaa maayarka magaalada oo runtii dee kula xisaabtamaya waxa shaqaalaha soo qabteen. Maadaama dee gobolku yahay gobol runtii dee aada u fog, haddana ubucdii ama halbowlihii dee qaranka ah oo gobol aada u ballaaran ah, waxaan rajaynayaa intan aad idinku barateen inaad ku dabqataan degmooyinka kale qaab dhismeedka degmada ceyrgaabo. Waanu iyadana iskugu soo ururnay xogtooda buug, runtii tusaale u noqon doona maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayahaba. Waxaa yar dheer oo keliya hanti dhowraha gudaha, hanti dhowraha guduhu dee waxaa magacaabi doona gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha maayarka magacaabi doona iyo golaha fulinta, kaasu wuxuu runtii u sahlayaa shaqo badan oo markii hore dee aan magaranaysaa cidi u xil saarnayn. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, ceyrgaabo.